Dumo alayoho, dumo alayoho. Kulubta kulubta nkugudige miyadeli karta. Tuitka kugudige, kugudige miyadadayal medmesa. Talkid dumakir diso, tatkisana kirdako. Talkid dumakir diso, tatkisana kirdako. Adan kukuhosu dashe, miyankado feya. Adan kukuhosu dashe, miyankado feya. Namo alayahaw, namo alayahaw. Kulubta kulubta nkugudige miyadeli karta. Tuhitka kugudige, kugudige miyadadayal melmesa. Dalki dubakir diso, dalki sana kirdako. Dalki sana kirdiso, dalki sana kirdako. Adan kukuhosu dashe. Dumo alayoho, dumo alayoho. Inta du dunyo la tahay. Wahde fulaga kasbado. Inta dimiryo utahay, utahay. Dayaha indaha kabadan. Dumo alayoho, dumo alayoho. Inta du dunyo la tahay. Wahde fulaga kasbado. Inta dimiryo utahay, utahay. Dayaha indaha kabadan. Dalki dumaki diso. Dalki sana kirdako. Dalki dumaki diso. Dalki sana kirdako. Adan kukuhosu dashe. Miyankado feya. Adan kukuhosu dashe. Miyankado feya. Damo alayoho. Damo alayoho. Inta da de la tahay ee aan ku diman kareen. Inta dimiryo utahay, utahay, dayaha indaha kabadan. Damo alayahaw, damo alayahaw. Inti ku diman kareen. Inta the dalala tag. I am Kurdiman Kare. So the weather, Walayan. Wow. Banan, so the weather. Hashagela unta abada. Afkanoli talboromboro. Yeah, so the weather, so the weather, so the weather. In a mayor year of Machet de Faya. Oh, macharteena, gala yar tiba soo badatay, gala yar tiba soo badatay, soo dhawaada. Ragan Saleeb magacooda ifka kama saxay. Soo dhawaada walaalay, halu qayli, fool xuma. Hooyada bagaceed, hawataako. Soo dhawaada walaalayaal. And why are you? Darot, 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 ba
bilaabay imika rag badan ba facebook somali lanafka ku soo taagaya maanta waa la bilaabaya afkar nooli tal barambaro umuladoh afkar nooli tal barambaro umuladoh gaala yar somali deed aha talahun tawfiqun gaala yar arad darad umuladoh gaala yar darad umuladoh way bilaabeen farmaajay difaacayaan afweyni afgudhiigle hawiye waa dad sharaf leh waxaan ka xaal siinayaa siyaasadii adkeydana dhex martay cafi siya saamax baan leeyahay 0.5 kay noqdeen hawiye 0.5 buu noqday wuu wareejiyey taladiiyo wixii uu ku dhintay wuxuu ku wareejiyey gaala yaryar nimankii daroniska adeegsan jiray nimankii gaalada basaasiinta u ahaa nimankii itoobiyaanka keenay nimankii soomaali kala dilay nimankii midnimada ku xaaray nimankii taariikhdooda la yaqaano nimankii magacooda ifkaan ka masaxay nimankii yuhuudda ahaa nimankii islaamnimada ka dheeraaday nimankii idhi gaal muslimiintu waa nimankii idhi hablaha iyo inamadu way siman yihiin hablaha iyo nimadu ee aayadihii ilaahay beeniyey nimankii shuuciyadda qaatay nimankii ba ku wareejiyey tap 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 tarara tap tap ta ta tira dira dam tarap tap ta rira ta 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 tira dira dam tarap tap tira pira tam pam tam tam pira dira dam param ta tira pura tam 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 tap tap ta rira ta pi ta pa ti ta ti ta pa ti pa ti ri ta u pa ta ta tira dira dam pari ta pa ra ta ra ta cudurka ka gala fartaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo adoo weli ku gadbixin gadeer bay saaran tahay goddabayo gowracyo ankooliyo xaalka tagay iyana waxaan kaga gabaa gobayli ooha jabin dam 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 iyana waxaan kaga gabaa gobayli ooha jabin kada sadashana wan kaba martina gulanu hay gulanu la li la la bantik o la li la li la la da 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 ni ni la la na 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 ni na ni la la na ni na ni la ni la la nabi ya hadli kara yaa wax sheegan kara yaa gobonimo ku faani kara yaa geesinimo ku faani kara yaa sheekh Isxaaq bin Ahmed bin Hashim gaala yar nimanka daarood inaan u jawaabo ma doonayn laakiin maalmaha facebook hadalkoodii baa ku batay taariikhdoodana waa la ogyahay nimanka gaala yar daarood waa nimankii soomaali kala dilay dowladdii soomaaliyeed ee aynu geynay waxay ku baabaaday ogaadeen cagdheer kiilka shanaad ee Itoobiya afweyna baabiyey nimankaasi waxay ahaayeen nimankii kursi jacayl ku dilay cabdirashiid cali sharmaake iyagaana dilay hadday midnimo ka hadlayaan iyo soomaalinimo may dileen cabdirashiid cali sharmaake nimanka daarood la yidhaahdo soomaali asal ma aha daarood baa la yidhaah daarood
wuxuu ku yimid dhulka Soomaalida xamaal buu ku yimid lama aqoon meeshuu ku noolaa garac buu ahaa garac shaytaan buu ahaa garac faraqa buu ahaa dabeedna wuxuu yimid baa la yidhi hawiye iyo mooye wuxuu ahaa dabeedna reerkiiyo soo guurayo meel degan ayaa isagoo gudin iyo mataraq sita gudin iyo mataraq ayuu yidhi waa reerdha maydin ooda xoolaha iyo maydin ooda markaasaa lagu dhahay ood magaca daar ood halkaasuu ka yimid daar ood waxa weeye waa daartiibuu ooday weeye daartii reer shakhsaxaad ayuu ooday weeyaan taariikh haddii loo eegana dee soomaaliba ma aha wuxuu sheegtaa yeman yibraha yeman bay sheegtaan yibraha yeman taariikhdooda aanu soo daadega haddaba markii midnimada aynu qaadanay lixdankii soomaaliya aynu la tagnay waxaynu u tagnay daar ood oo cunaha kaga maran beelihii kaleys koonfurta soomaaliya siduu maantaba ugu maran yahay kursi jacayl tala xumo isku taraasul la'aan isdhegaysi la'aan kibir iyo maxaa kuudhaaye jaahilnimo ayay la fadhiyeen xamar iyo garoowe dabeetana markii la doortay aadan cadde way diideen qas iyo buuq way bilaabeen ilaan waa niman aan talin jirin oo haddana inay taliyaan doonayaan soo dhowaada walaalayaal way bilaabantay daarood bay ka bilaabantayeen hadalkoodii baa batay maalmahan taariikhdooda reer sheekh isxaaq miyay u faani karaan miyay wax ka sheegi karaan ma dadkan masaakiinta bontifaifkaabaynu moodayaan annaga iyo dadkan ma taqaana war waanu isnaqaanaa daaroodo waanu isnaqaanaa nimankaas inqilaab bay sameeyeen cabdirashiid cali sharmaakayagaa dilay afweynuu ahaa ninkii haddana idhi rag iyo dumarku way siman yihiin aayadihii ilaahay beeniyey diintii shuuciyadda qaatay ee ruushka iyo jayne ninkii wuxuu ahaa afweyne idhi dumarku dabada ha rogtaan haaf gaaban iyo haaf dheer ha xidhaan taariikh xumadooda nimankaasi nimankii diinta ka baxay weeye diinta kursi jacayl bay diinta uga baxeen kursi jacayl nimanka taariikhdaala midnimiyo soomaalinimo wax ka sheegi kara kaalay 1900-kii waa la kala adkaaday dee waynagii magacooda ifka ka masaxnay madaxoogii mujoo rognay nimanku dagaal ma yaqaanaan maxasta iyo caruurta iyo haweenka ayay bartilmaameedsadaanay xasuuqaan dagaal iskama celiyaan esna markay soo gashay meel ay mareen waa tii la waayey meel ay mareen ee magacooda ifka laga masaxay cabdilaahi yuusuf ayaa taariikhda yaqaanay esna koonfurta soomaaliya markuu qabsaday ninkii itoobiya keenay buu ahaa itoobiyaanka maanta koonfurta soomaaliya jooga malaayiin soomaaliyeed oo masaakiin ay barakiciyeen kursi jacayl bay u barakiciyeen itoobiyaanka iyagaa keenay ninka ogaadeena kismaayo jooga axmed madooba ninka laydhaa ogaadeenku inuu yahay jaahiliin daaroodku inuu yahay jaahiliin aan soomaali ahayn aan nasab ahayn gaala yaryara diinta ka baxay wax kale ma yaqaanaane haweenka iyo maxastay weeraraan axmed madooba ninkii idhi buu ahaa caruurta iyo dumarka ay al-shabaab qabto ha ka baxaan kismaayo ninkii idhi buu ahaa war caruur iyo maxaa kudhaayey haween maxay kuu geysanayaan waa birmageydo waa madnuuc haweenka iyo maxasta in lagu soo noqdo cadow kasta haddaad tihiin waa nimanka dhaqankaa yaqaana garoowo kaalay nimankan majeerteen iyo gaala yaryarta ah waa nimankii daroon iska u soo adeegsaday habar gidir bay iska celi kari waayeen berigii horena cabdilaahi yuusuf maraykan buu soo adeegsaday jeneraal caydiid dagaal ma yaqaanaan waa afka nool itaal baranbaro munaafaqad iyo isku dir iyo xaasidnimo iyo jaahilnimay soomaalida kula dhex wareegayaan soomaali halkay ka degi laaday waa daarood oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi ah cabdiweligaas waa kii nimanka habar gidir ee sacad geesiyaashaa gaalkacya jooga markuu iska celi kari waayo waa kii yidhi waa al-shabaab u soo adeegsaday waaryaa nimankama nimankaasaa annaga wax naga sheegi kara ka kaalay innamadii yaryara hawiya nasab kaamila weeye hawiya waa geesiyiin
siyaasad baan naga dhaxaysay laakiin hawiya cafi siyaasada maxbaan lahay hadda waan ka wareegayaa hawiya inamadii yaryaraa ee 20 jirada ahaa hablihii yaryaraa bay maraykanka u geeyaan nimanka garowa jooga majeerteeniya hub bay ku soo batashaan dhiigga dhallinyarta soomaaliyeed dhiigga dhallinyarta soomaaliyeed nafta dhallinyarta soomaaliyeed ayaa hub ay ku soo matashaano waxay idhaahdeen waa al-shabaab maraykan kenya iyo etoobiya gacanta uga geliyaan muwaadiniin maaha soomaali maaha islaam maaha gaala yaryar weeyi gaala yaryar waa ummadda soomaaliyeed ay iska qabato maalin dhaweyd garowa waxaa lagu xukumay caruur yaryar oo aan 20 jir gaadhin 20 jir daro diti wuu ka baxay shuuciyuu qaatay rag iyo haweenku way siman yihiin nimankii idhi weeyey ilaahay baa kugu dhaarsay dhalinyar masaakiina oo u wixii soomaaliyeeda ayaa aakay lagu bedeshaa qori aakay ayaa lagu bedeshaa garowe nimanka soomaali u soo basaasa gaalada maraykanka iyo yurub iyo ciidamada kenya iyo etoobiya waxa weeyi waa daarood waa gaalo weeyi maaha muslim gaalo weeyi gaalo inama yaryar oo aan 20 jir gaadhin baa garowa lagu xukumay waarta dhallinyartaha loo kaco war al-shabaab maaha war waa ubixii soomaaliyeed war nimankaasi waa gaalo war gaaladay la shaqeeyaan dan soomaaliyeed ma wadaan war soomaaliyay ka kaco ka badbaadiya ilaahay baan idinku dhaarshay war yaadhaheen hawiye waan ka tacsiyadaynayaa hawiye iyo ummadda soomaaliyeed oo koonfurta soomaaliya ku nool waan tacsiyadaynayaa war daarood miyaana ka helbixin war ilaahay baan kugu dhaarshay daarood miyaana ka helbixin war daaroodku nimankii soomaali kala dilay miyaan ahayn nimankii dowladdii soomaaliyeed burburiyey miyaan ahayn nimankii maatida iyo caruurta xasuuqa miyaan ahayn nimanka maanta gaalada u basaasaya miyaana ahayn gaalada nimanka u basaasaya ee maanta garow weynta inamada yarare 20 jiradaas oo ururiyaan la waa al-shabaab ee u dhiibaya maraykanka aakay bay ku bedeshaan inanka dhallinyarta ee soomaaliyeed qori aakay ay ku bedeshaan xitaa haddii wax hagaagsan la siinayeen walaalayaal nimankaasi nama matalaan soomaali ma sheegan karaan isaaqna waxba kama sheegi karaan somalilandna waxba kama sheegi karaan reer somalilan waa dadkii gobonimada keenay soomaalinimo iyo midnimo annagaa ku faani karnaa waxyaabaha xanuunka badan waxaa ka mid a itaal mala nimankaasi waxaan ay dadka argagixisada iyo al-shabaab ugu sheegaan ay u idhaahdaan waxaanu la dagaalamaynaa al-shabaab baanu la dagaalamaynaa waxay isleeyihin reer galbeedka kaga heshaan dhaqaale iyo hub max soo dhow saaxib max dhaqaale iyo hub aad kaga heshaan bay isleeyihin dhiigga soomaalida isleeyihiin maraykanka iyo yurub aad dhaqaale iyo hub kaga heshaan galgalaanu ku dagaalamaynaa bay idhaahdaan iyagii baa intay al-shabaab iska soo dhigaan ayay idhaahdaan waxaanu la dagaalamaynaa al-shabaab si ay hub ugu helaan dhallinyartii soomaaliyeed garoowa waa lagu dhammeeyey kilka sanaad waa lagu dhammeeyey kismaayo waa lagu dhammeeyey kismaayo garoowe iyo dowlad deegaanka soomaalida dhallinyarta soomaaliyeed waan uga digayaa waa la uruuriyaa maraykan baa gacanta loo geliyaa dhallinyartaasi meel ay mareen lama yaqaano iyagana waxaa la siiyaa in yaroo huba qorya ah ilaahay baa idinku dhaarshee boog puntland kismaayo jubbaland kilka sanaad ha isku tegina dhallinyarta soomaaliyeed waan uga digayaa waa gaalo yaryar soomaali maaha taariikhdooda waa la ogyahay nimanka daarood waxay doonayaan inay etoobiya iyo kenya ku kala daraan koonfurta soomaaliya oo wallaahi oo billaahi ah farmaajo waxaa soo doortay etoobiya soo dooratay farmaajo waxay doonayaan kenya iyo etoobiya inay ku kala daraan jubbaland inay kenya raaciyaan puntland iyo kilka sanaadna inay etoobiya raaciyaan etoobiyay basaasiin u yihiin kilka sanaad baa laga xukumaa waa la soomaali baa loo soo diray waxay soomaali ka fadhiisan leedahay waa daarood
waa gaala yaryar waa kufaarta waa shisheeye kalkaalka ummadda soomaaliyeed ha iska horreeyaan wax ma xukumaan waa afka nool itaal baranbaro dagaalka way ku degdegaan baaba iyo jabka way ku degdegaan waa nimanka yidhi waxaanu la dagaalamaynaa xarakatul islaamiya kuwii maxay ahaayeen ii sheeg la magac baxday ciraaq ka dagaalamaysa baa galgala soo gashay bay yidhaahdeen balaag ilaahay baa kugu dhaarshay al-shabaab baa lala il darnaaye waxay u yeedheen kuwii ciraaq ka dagaalamaya waxay yidhaahdeen galgalay soo galena waa la dagaalamaya war maraykan ma kala jecla islaam ma kala jecla idinkaa laydinku dhammaynaya ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa annagana ma qaldi karaan waanu isnaqaanaa sool sanaag iyo cayna ma iman karaan garow waanu ka shaaxi karnaa haddaanu iminka isku dayno ugu dambayntii daarood waa la yaqaanaa waa gaala yaryar muslimna maaha soomaalina maaha waana waxa soomaali kala dilay afweynaa ka dhasay morgan baa ka dhasay tukaa ka dhasay gaani baa ka dhasay cabdilaahi yuusuf baa ka dhasay kan kale ee farmaajo xaarmaajo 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 waxaa dhalay xaarmaajo afweynaa dhalay afweynaa adeer rumo waa xaarmaajo waa afku dhiigle waa gacan ku dhiigle itoobiya soo diratay soomaalinta hadhay baa la doonayaa lagu baabiiyo meel ha looga soo wada jeesto fiidooga sheergareeya way bilaabantay inama yaryar iyo waxaan ku ararkay qaar garacyo shaydaan ah oo ciyaalo gaalo yaryara oo madaxweynaha axmed maxamed maxamuud siiraanyo iyo xildhibaanada soomaaliland wax ka sheegaya budland budland waxay tahli kari laadeen ciidankeeda inay mushaar siiso shan sano ciidankeedu mushaar ma qaadan labay kula qaybsameen itaal ma leh haddaan halkaa ka dhaqaaqo buu hoodla haddaan ka dhaqaaqo waxaan ka saahayaa garowe yaa kawdhe kajidha kajidha kajidhada nimanka haya waa nimanka soomaali kala dilay kajidha kajidha halkanay kajidha waxaa iyo waxaasaa kajidha wallaahi billaahi ciidankoodii mushaahar bay u waayeen oo shaqaalahoodii bay mushaahar u waayeen wa intay islahaayeen soomaali baabiiya iyagiibaa baaba'ay ee gaalada ay ku soo jahaynayeen ummadda soomaaliyeed ee islaamka ilaahay baan kugu dhaarshayey ninka dadka muslimkaa gaalo u adeegsanaya daroonis ee itoobiyaanka u basaasaya ee dhallinyartii soomaaliyeed gacanta u gelinaya itoobiyaanka iyo gaalada ma ninkaasaa soomaalinimo iyo midnimo sheegan kara midnimada sow kii kala dilay daar taariikhdaada waanu ognahay mahal soomaaliland waxba kama sheegi kartid ninka xaarmaajo laydhaa itoobiya soo dooratay waxaa la rabaa hawiye iyo isaaq in laga horkeeno hawiye iyo isaaqna hadday midoobayaan hawiye waxaa leeyahay 0.5kaad noqoteenna allah iska gaatiin ku yaalle taladii waa laydinkala wareegay shalay cabdillaahi yuusuf baa idin xasuuqay maantana doraadna waxaa idin xasuuqay afweyne oo dameerkii ninkiishu sameeyey maantana afweyne labaad baa dooranteen naca allaa caqliga baranbarta idinkaga yaal hawiyo waar wuxuniyo maxay ahaayeen waar nimanka iska qabto iska xoreeya waar iska xoreeya waa gaalo yaryare tala iyo tusaale toona ma soo wadaan nimanka gaalada soo hogaaminaya ee dhallinyarta soomaaliyeed u basaasa maraykanka ee waa garowe kismaayo ninka axmed madow waa daarood weey yaa doqokii daarood dalqalatow gabagii muxuu ah war gabagii sheega gabagii soomaali bay ku meeraystaan ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed waxay ka jidhaa waxay ka jidhaa ummadda soomaaliyeed waa mid soomaali soodigii kala dila shalay cabdirashiid cali sharbaake maxaad u dishay eed u inqilaabtay maxaad aayadaha ilaahay u beenaysay ilan halkaasaa lagaa raacaya aayadihii ilaahay ee aad tiri rag iyo dumarku way siman yihiin adigaa soomaali halaagay adaa kala dilay nacala shag lagaada waxaan taariikhdiisa xunaag intuu isqarin lahaa intuu god qoto god god intuu qoto hays aasa daaro soomaalina taariikhu ma leh islaamna taariikhu ma leh
aayadihii ilaahay bay baaniyeen, diintii ilaahay bay ka baxeen, shuuciidigii bay qaateen. Waa wax ilaa cabdi ilaa maxaa kuray Sayid Cabdilla Xasan ka soo bilow, ilaa Sayid Cabdilla Xasan taariikh ma leh. Kursi bay diinta uga baxayaan, kursi ayay diinta uga baxayaan, waxna ma soo kordhiyaan, taliyo toofiiq kuma heshiiyaan, iyaga dhexdoodaan is ogolayn. Waxaan ku idhi waxa Soomaali kala dhex taagan, ee xitaa Soomaalilan iyo Soomaaliya u kala dab qaadaya isku diraya waa daarood weeye. Shalay waxa kala dilaya isku dirayna waa daarood. Waxaa waxay ka sameynayaan isaaq baa idiin talin doona, war isaaq idiinma baahna. Isaaq waa tashaday, magiciinina ifku ka masaxay, madaxiinina majuu rogay. Mar idin buufina wallaahi fuuf fuuf, meel aad marteen baa laydin waaya haddaad hawadayda soo gashaa. Ninka xaarmaato laydhaa waxaan leeyahay, Soomaalilan faraha la soo geli, yaan magacaaga ifka laga masixi sidii adeerkaa. Adigiyo adeerkaa isma aragti dhaantaan, waynu isnaqaanaa daaroodow. Walaa xuduudkad Soomaalilan baad sidaa u soo eegtaa, walaa midnimaad ka hadasha. Car midnimo ka hadal waa kaas, car car midnimo ka hadal. Afkeed midnimo kaga hadli kartaa, gaala yaryar ilaa gaala yaryar. Maraykan baad ku soo jaaysay ummad, Itoobiyaan baad keentay dhulka, warkii Itoobiyaanka keenay maanaad ahayn. Cabdirashiid Cali Sharmaake, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake, kii badda Soomaaliya saxeexay maanu ahayn, badda Soomaaliya kii saxeexay. Cabdillaahi Yuusuf Itoobiyaanka kii keenay maanu ahayn. Afweyne kii aayadihii Ilaahay biiniye diinta ka baxay maanu ahayn. Yaa Morgan kii maatida iyo haweenka iyo caruurta xasuuqay maanu ahayn. Hooyadin taariikhda uska kee qarmunka was maydinkaa taariikh leh. Cariyaa ka hadli kara Soomaali iyo midnimo, midnimiyo Soomaalinimo adaan sheegan kara. Anaa u damqanaya hawiye waxaan leeyahay, iska xoreeya nimanka, ha la inqilaabo, xaarmaajo, waa afweyne weey. Dal lama xukumi karo dalla car ciidan qaran ha dhisaane. Ciidankay ku faanayaan xoogga dalka Soomaaliyeed yaa dhisay? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa u dhisay ciidanka, Allah raxma raaximiina. Bal car dowlad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dambaysay la sheego. Gar iyo gowrac bay ku jiraan oo halkaa cunahays hayaan, midiba mid buu eegayaa. Ma reexaanku ogaadeen ma ogola, ogaadeenku ma reexaan ma ogola, ma jeerteenku ma ogola. Nin waliba anigaa talin ayuu ummadda u baabiinaya, Itoobiyaanka u keenay, uu Maraykanka u keenay, uu gaalada ku soo jeeyey, uu dhalinyarta Soomaaliyeed ugu dhiibayaa gaalada. In hal milyan oo dhalinyar Soomaaliyeeda ayay gacanta Maraykanka u geliyeen, hal milyan ka badan dhalinyartii Soomaaliyeed. Dhalinyartii Soomaaliyeed gacanta daarood bay ku dhammaatay. Puntland baa laga dhiibaa, waa basaasiin. Shalayinama yaryar oo aan labaatan jir gaadhin bay xukumeen, oy dil toogasho ku xukumeen. Ha loo kaco, ha laga gaadho, dhalinyartii way dhammeeyeen. Nimanka gaaladaa soo jahaysa diinta way ka baxeen, diinta way ka baxeen, diinta way ka baxeen. Yaa diinta way ka baxeen, war ha laga gaadho, war ha laga gaadho. Inamadaa yaryar ay xukumeen garowe, inamadaa yaryar ay xukumeen, ha laga gaadho. Maraykan iyo gaalay soo jeeyeen, Itoobiyaan bay dhulku keeneen, baddii koonfurta Soomaaliya iibsadeen. Soomaalidanu ma soo wadaan, waxay doonayaan inay state ka sameeyaan dalalkii la ysku odhan jiray waqooyi iyo koonfur ee midowgii Soomaaliyeed. Lixdankii ayaa waxay rabaan inay state ka sameeyaan Puntland, Jubbaland ilaa kilka shanaad inay halkaas kaga xidhaan bay doonayaan. Tuugta tuugtu dhasha. Ma noocaasaa maanta midnimiyo Soomaalinimo ka hadli kara? Daar oodo waa yuhuud, gaala yaryar weeye, Soomaalilan way taqaanaa. Car ha ka hadlaan Soomaalilan, wallaahi billaahi tollaahi meel ay mareen baa la waayo, wallaahi. Sidii shalay dhirbaaxadii asanam ku dhufatay bay layl daran yihiine. Hadday Soomaalilan soo eegaan, mar labaad baa magacooda ifka laga masaxaya. Fiidooga sheergareeya xagga sheergareynta waa laydiiyay, xagga sheertaad ka dhimatay reer Soomaalilan rag baa lays hayaa, way bilaabantay. Daaroodkaan u bilaabaynaa annaga, ma hawiyeyna moodaya, hawiye dameerlayna moodaya, isabantifeefkayna moodaya. Waxay galaan iyo waxay gudaan baanu naqaanaa, saxday dhigaan baanu la degaynaa.
halkay cagta saaraan baanu saaraynaa, magacoodaanu ifka ka masaxaynaa mar labaad. Morgan ninkii kiniisadda galay weeye, kiniisadda 25 sane Soomaaliland dhisneyd, miyaad aragteen Morgan? Cabsi darteed buu kiniisadu galuu diinta uga baxay, SNM siduu uga baqayay ayuu diinta uga baxay. Afweynina waa kii shuuciyadda qaatay ee diinta ka baxay, baqihii SNM uu ka baqayay. Yaa doobinaya, yaa hadli kara, kor baanu kaatayaa wallaahi billaah. Hadday ay soo faragashadaan, Korbos, no, ya halli kara, maanta kor baanu kaatayaa, cidiga awood badan ma jirto, daaroodna magacoodii baan ifka ka masax. Hawiyaha masaakiinta ee aan siyaasad garanayn bayna moodayaanay gaalada u soo adeegsanayaan, marna daroon isu soo adeegsanayaan, marna Itoobiyaanka u soo adeegsanayaan ayayna moodayaan. Saxdiinnaanu idin la degaynaa, iminkana diyaaradaanu iibsanaynaa diyaarado. Imaaraadku markuu saldhiga ka samaysta berbera, waa wallaahi quwadda geeska Afrika waxay noqon doontaa Soomaaliland. Garowaan ka taahayaa, garowe, hadday hadli waayaan sool salaag iyo cayn baa waxay odhan jireen waanu qabsanaynaa. Hadda waxaanu ku soconaa garowe iyo boosaaso ayaanu ku soconaa, iminka halkaasaanu ku soconaa, bal haddaba waa awooddaad iskeekaayo celinaysiin ayaa la arkayaa. Xagganay ka jiddaa, ka jiddaa, halkanay ka jiddaa, ka jiddaa, dambe la arki maayo. War garowe ma tagnaa, garowe ma ugu tagnaa? Askartoodiina gaajaa dishay oo mushaar ma siiyaan? Yaa garowe ma ugu tagnaayo? Halkaa ma ku soo shaxnaa talow? Yaa daba daba da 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 dara jimba ja yarada bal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 
iyagu sheertay nugu dilaan taariikh male waafka nooli tal baranbaro laakiin iyagu xagga sheertay nugu dilaan xagga sheerta inagu ma sheer garayno yaa inaga isku maqano ma sheer garayno wax alla waxay sheegayaan iyo waa nimanka yidhi siiraya nin axmaari ku dhuftay haddii cid axmaar wax ku dhufanayo cabdiweli gaas buu ku dhufan lahaa iyo cumar cabdirashiid cali sharmaake itoobiyaha way sujuudaan way sujuudaan wallaahi billaahi tollaahi waxa wasaa baalkii baa wasaa ra-iisul wasaaraha itoobiya qoroftada ka wada geliya dhammaantood haya nimanka itoobiyaaga keena koonfurta soomaaliya waa iyaga ma sidoodayna moodayaan xagga sheerta sheerta ku tuura waa yahay waayahay igataa naftayday hadallada nacbeerka ah waayahay allahuma sali calaa maxamed heestii maxaa cabdinaasir maxaa caydi heestii soo qada cabdinaasir maxaa caydi taaroodka waxba iskuma daalinayna taarood waynu naqaanaa taarood kabahay noo qaadaan kabaha kabaha qoodheheenni baa ku jira taaroodka naf male iyagu yahay axamaaha kuwaas waxba caydooda iyo hadalkooda iyo baraan bulshada soomaaliya waa mid marna magaca soomaaliyeed bay ku soo dhuuntaan marna daroonis bay soo adeegsadaan mar id ciidamada itoobiyaha soo kaxaystaan wallaahi baanay noo soo badheedhi karin s nm intay halkaa istaagtay iyadoo aan itoobiya iyo maraykan iyo magaca soomaali weyn aan ku gaban ayay tiri i am s n m i am s n m s n m national movement s n m national movement magaca soomaaliyeed iyadoon sheegan bal waxaan eeg adigu intay afka ka sida naagaha u hadlaanay u tirsadaan haddana maraykan ku soo gabanaya daroon u soo adeegsanaya
Ethiopian ku soo gabanaya ee Soomaali weyn ku gabanaya ardaarooda hataa xiniye leedahay bal banaanka u soo bax idinkoon Ethiopia soo adeegsan idinkoon magaca Soomaali weyn ku gaban ar anigu Soomaali weyn ma sheegto daroonisna ma soo adeegsado Ethiopiana ma kansado xini labada xiniyood ba intaa leeg sidaasaan u doobiyaa ni ar kaalaya ar sool sanaag iyo cayn kaalaya hooyadii musta ar baraha bulshada qaaqda kaaysaana ar gaala yar yar waan isna qaanaa inagu waan isna qaanaa wallaahi waan isna qaanaa iyo billaahi oo tallaahi baa yaa waan isna qaanaa naftu doqon sanaa tamawa lana waxay doonta bari ku diri ogaadantu ka adaga durba celin ogaaye naftu doqon sanaa tamawa lana waxay doonta bari ku diri ogaadantu ka adaga durba celin ogaaye labada istartaray dadka dhibi ogaa labada istartaray dadka dhibi ogaa risiq eebba ku diiday ka durug sanaa nimuddu yasiinaayo teequ dhawaa doonin bay ilaa imika raadinaya boqol qarni unbay kursi sidaa u raadinaya nabad ma keenaan midnimo ma keenaan soomaalinimo ma keenaan diinta way ka baxeen gaalay soo adeegsadeen maraykan bay dhulkii keeneen itoobiyan bay keeneen dhalinyartii soomaaliyeed iyo ummaddii soomaaliyeed bay al-shabaab ku sheegayaanay u dhiibayaan waarta diinta shuuciyada ay qaateen islaan maaha ummadda soomaaliyeed waxuu sheegayaa in meel loogu soo wada jeesto inaguma soo dhici karaan way bilaabantay fiidooga sheergareeya nimanka yaryar ee baraha bulshada imika ka hadlayana waxaan leeyahay car haddaad ragtihiin magaca soomaaliyeedna ha ku gabanina itoobiyaanna dabada hala gelina itoobiyaama daroonisna car ha soo adeegsanine bal car garowa kaalaya maxaa kudhaayay taleex car kaalaya taleex kuwa niyu booliska cagdheertaana waxaan leeyahay bal car xuduudka Soomaaliland soo gala car soo gala warkaas hooyadiin Soomaali weyn maxaad adigu u kala dishay cabdirashiid cali sharmaake maxaad u inqilaabtay af weyne maxaad u qaban weyn morgan maxaad Soomaali idinkaa kala dilay annagu shaxdiinoo dhammaan fahmina waa wallaahi waa wallaahi cabdiraxmaan xabiib maxamed cabdi xagay mareen dee ha naseexiyaane hablaha iyo caruurtay ayay xasuuqu jirana waa umla dooxe xagay mareen maanta magacoodii baan ufka ka masaxnay yaa laba boqol oo inan oo dhalinyaro esenama ayaa dawladdii dhammayday ku faanayeen madaxoodii mijow rogay waxaa aad iminka ku waalanaysaan annagaa sidaa idin walaaqnay sidaa intaanu mulqaacad sidaa idiin gelaynay baanu macaaxaarki sidaa u dhex qaadnaanu kuna haye haweenka iyo caruurta iyo maxastaad laynta qaanaan rag markay rag iska hor imaadaan itoobiyaankaad futada u dhigtaan oo idisoo wasa oo aad tiraahdaan naga soo gaadha iyo maraykan daroon isbaad adeegsataan marka rag rag imaadaan gaal kacayo car waa kaasa taga bal habar gidir sacad car habar gidir bal waa kaasa u dhowaada car haddaad ragtihiin ma waxbaad iska celin kartaan afka nool itaal barabaraatihiin dagaalka waad ku degdegi taqaanaan ha dhowna naagaad noqotaanoo futadiina maraykan iyo itoobiyaan baad u dhigtaanoo idin wasa rag iyo dumar
رغي يتمر بي توبيان يمريكا بايدن وصا نغا سو قادا وارغا قرحيسا ياد خطة ميسان هدونا نالا دقان حمد ايدن كغيات ووحد تاد مسلمين قالو سوا ديك سنية انباء فيفر الله هوا الليلي انباء فيفر الله هوا الليلي انباء تكيسي تنباء يا افقنو لتار برنبرو مرنو اويا او فتدي نودiga مرايكن كيا درونيسكا يي ايتوبيانكا مرنا امتا تانتان صدا ورا نغوانو دي نقاننا ونس نقاننا والله بالله تولاه كروانو دي كوي من والله حتى هذا الكتوچون ويدان والله كروي قالا دانا ناقا مبادسا ايتوبيانكا ناقا مبادسا ونس نقاننا ينوغ مهويدنا موديسا نود مرنا ليدين وال شباب مرنا دو سوا ديك سنيسان ايتوبيان كادن موديسان هويا نوغ منهن يا افوين اود افريكا وقود بيان بان ايان افوين او افريكا وقود وين ايان مدحي سيمي جورغنا افوين او مقعي سيفك لغا مستحي او ميد كيسي بختي كيسي لغواسي وطن كريستانو ايمن كريوائي دول خصوه مالي عبد الله يوسف باقمي دها مورغان واكي كنيسة تقال دين تبقى بحي عبسي درتيد innagu waan isna qaanna hablaha iyo caruurta iyo maxasta ayaa dooxdooxi taqaanaan oo xasuuqi taqaanaan laakiin rag markay noqoto futada dhigataan waa la idin wasa mareykan iyo etiopia futada idin ka wasa innagu waan isna qaanna itinerary elias mohammed magaca somali la lama waayay magaca daarood baa la waayay maalin dhaw magaca daarood muqdishana aniga kaaga muwaatisan oo kaaga landheereysan xamar adeer muqdisho ana kaaga landheereysan soomaalina waxaad ka degtaa waa garow iyo boosaas iyo kilka sanad etiopia lagu celinaya etiopia dhulka soomaalida waa laga saaraya hadda siyaasada soomaaliya waxaanu ka bedelayna siyaasada soomaaliya waanu soo galeyna daarood baanu kama saxayna magacooda ifka wax soomaali kale dilaya waa daarood xamarna aniga kor u qaato kaaga adag Soomaaliland waan kugu wasaya soo sanaagii ayna sida uma soo eegi kartid nacala shaq lag hada ya xamarna ana kugu wasa hawiye waan in irsamaala ah hadaan gacanta afka saaro la hawiyo ka waa maroodiya hadaan hawiyo kiciyo wallahi magciina nufka kama saxi wallahi war way isku ka soo jeedinay meed iska ka yidhay waanu ka aamusanay meed iska ka yidhay gacalkii xigaalkaanu xeerinayna hooy meed in joogi daaroodo Saleeb magciina nufka laga masaxay oo la idin cusuriyadeey oo taariikh xumaad Soomaali ka jirteeno meel walba la idin ku caayma mar labaad ba toonaysa wallahi wa wallahi xamarana kaaga adag Cali Khalif waani Soomaali lander Cali Khalif waa warsan gal iyo dhulbahanta iyagu daarood maaha waa dadna sabawariya waa harti waa dadna sabab warsan gal iyo dhulbahanta idin ka mid maaha daarood waa waxa kale daarood Soomaali maaha waa kuwa gaalada u adeega waa kuwa Itoobiyaanka keenay waa kuwa dhalinyarada Soomaaliyeed gacanta u gelinaya gaalada iyo kufaarta waa Soomaali diidka waa kuwa diinta ka baxay kuwaasa daarood leeyda laakiin maxaa ku raayay dhulbahante iyo warsangeli waa qabiilo sharaf leh waa muwaadiniin ma dagaalamaan gaalama soo hagaan qori ma qaataan gaalka cayo soo idinka isku dilaya boosaaso soo idinka isku dilaya waxa fariisan leh Soomaali ka fariisan laaday waa majeerteen iyo mareexaan iyo ogaadeen cagdheer weyn saddexdaasay Soomaali ka fariisan laaday aqdeerna Itoobiyaanka soo jaysay Soomaali ku disha aqdeer tuwati habar gidir hawaankay xasuuq yaqaanan gaasha ama rag bay ku laayeen caruur bay ku laayeen habar gidirna waa kuwi mudug inta Itoobiyaan soo kaxaysteen caruurtii iyo hawaankii dadkii reemiga ku laayeen war wuxuu dhaqan xuma gaalka ayaa waa kuwi daroniska ku soo jeeyay ee Mareykanka ku soo jeeyay dadkii Soomaaliyeed habar gidir war ma waxaasa Soomaaliin ma sheega kara Ilaahay baa kugu dhaarsay wallahi billahi tallahi inta hubka la dhigo ayaa mar labaad magacii neefka laga masixi mar labaad hadda joogi weydaan ay taariikhdiina no hayna no ma faani kartaan waxa tiin baa noognahay
xamarna anaa kaaga muwaadinsan oo kaaga qiimo badan oo kaaga sharaf badan hadda wallaahi intan oo anaga iyo hawiye gacmaha is qabsana daaroodow ayaad meel aad martay lagu waayo wallaahi billaah adar xamar anaa kaaga laandhe adar xamar anaa kaaga laandheeraysan dir dir baan sheegtaa oo shabeellada hoose ilaa iyo kismaayo anaa dega shabeellada hoose ilaa iyo kismaayo anaa dega dir biyomaal gaadsan waryaa hawiye hawiye irr somaale ilaa iyo xamar ilaa iyo mudug ilaa iyo kilka sanaad hawiyaa dega oo irr somaale ah waryaa aniga koonfurta soomaaliyana kaaga laandheeraysan soomaalilana anaa sameeyey santi wallaahi haddaad hadasho magacaaga ifka laga masixi wallaah wallaahi billaah soomaali weyn soomaali weyn maada afkaaga ku sheegi karaya uraya afkaaga maadaa ku sheegi karaya soomaali weyn soomaali weyn sharaf bay leedahay dad qiimo la weeyaan waxa soomaali kala dilay miyaana idinka ahayn yaa ha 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 taariikhdooda dhan baanu haynaanagaas isku kaaya kicinaya inama yarir baan arkay madaxda iyada wax ka sheegay madaxda iyada waxba kama sheegi kartaan soomaalilan waxba kama sheegi kartaan xildhibaanada iyada waxba kama sheegi kartaan iminkana anaga iyo hawiye ayaan midoobayna hawiye ayaan kicinayaa waan toosinayaa siyaasaddaan barayaa waxaa idin qabsadaa hadaba eega dadka shabeellada hoose dega ee biyomaanla anay taabacsan yihiin oo waa dir waa dadkaygii meel walba anaan kaaga laandheeraysan ilaa shabeellada hoose ilaa xamar ilaa iyo hargeysa xitaa ilaa kilka shanaad gaasaamo doollo wardheer dhagaxbuur ilaa iyo wajaale harta sheekha diri dhaba anigaa dega waryaa nacalaa sheeg lagahaada wallaahi haddaad suwaasho magacaaga ifka laga masixi wallaahi oo billaahi oo tallaah nacas nacas dalay yaa fidooga sheergareeya hawiye xaal baan siinayaa hawiye waa dadkaygii siyaasad baa naga dhexaysay anaa laygu soo jaheeyey cadow baa layga dhigay suxufiyiintoodii daahir calasow iyo rag badan baa nagu mashquulay hadda iminka waan ka wareegayaa hawiye daarood bay ka sidan tahay daarood baa la bilaabayaa gaala yar yar baa la bilaabayaa magacooda ifka laga masaxayaa ummadda soomaaliyeed baa laga qabanayaa dhallinyartii way baabiiyeen gaaladii bay ku dhammeeyeen waxay idhaahdeen al-shabaab baanu la dagaalamaynaa ma aha al-shabaab waa dhallinyartii soomaaliyeed weeyi maalin walba 20 dhallinyaray dil toogashaa ku xukumayaan maalin walba 100 dhallinyaray gacanta u geliyaan maraykanka garowe iyo kismaayaa laga basaasaa dhallinyarta waar ha laga kaco waar ha laga kaco waar ha la badbaadiya dhallinyarta waar dhallinyartii way dhammeeyeen waar gaalo yaryar nimankii shuucida qaatay nimankii gaalada nimankii diinta ka baxay weeyi diinta kuma ma yaqaanaan islaam ma yaqaanaan gaaladay ku abtirsadaan yaa fiyooga sheergareeya samo kuwaar samo kuwaar sarraya calanka suudhan bilay dhulkiisa samo kuwaariyo iyo bogaadi sugan hambal iyo suubban kugu salaanee samakuwaar hambal iyo suubban kugu salaanee samakuwaar hambal iyo suubban kugu salaanee samakuwaar geesiyahashe naftooda u sadqeeyey qarannimada soomaalilan geesiyahashe naftooda u sadqeeyey qarannimada soomaalilan xuskooga dhowrsan kugu salaanee samakuwaar xuskooga dhowrsan kugu salaanee samakuwaar guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutastaye dastuurka dastuurka kugu salaan kugu salaane midnimo walaalnimo goobonimo islaannimo kugu salaane saamo saamiyow
islaanimo kugu salaane samow samiyo xuskooga dhowrsan kugu salaane samaqwaad hawiye fiifa hawiye hawiye hadday mukacafisiya saamax buugaya nimankaa gaalada u shukaaminaya hablahooda hablahoodii bay hub ku bedelanayaan qori aan ka iyo hablo